waxaan ugu diwaan gashantahay wadada burco ceer gaabo yaa hadda ugu diwaan gashantahay maalinta dhameystiranto insha Allah cidun balama magacaan bixin doona insha Allah maanta gudi hoosaadka hawlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyadu waxaan u yeernay maareeyaha hay'adda wadooyinka waan halkan kula yeelanay kulan isbarasho iyo xog wareysiya kulankaasi oo isla taabanay waxyaabo badan oo shaqada ay hay'addu hadda qaranka u haysa runtii hay'addan oo ah hay'ad aad ugu muhiim qaranka waa hay'ad technical qarankana u haysa waxyaabo badan oo aad u muhiim ah hay'adda waxaanu halkan ka wareysanay shaqooyinka ay hadda gacanta ku hayaan wadooyinka muhiimka ah ee qaranka u hayaan sida runtii wadada ugu muhiimsan qarankeena maanta oo ah wadada burco ceer gaabo oo aan aaminsanahay inay tahay waxqabadkii ugu weynaa ee qarankani uu u qabtay isla qarankiisa uun oo ah wax badan oo inagu aynu isku tashanay waxaanu sidoo kale wax badan iska weydiinay berbera corridor amba wadada isku xireysa wajale ilaa berbera oo ah wadada ganacsigeena aadkii aadka ugu muhiimka runtii maareeyo wuxuu la siiyay xog aad u fara badan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyo markii horena ahaa nin injineerka ahaa wadada maantana isaga ay gacanta ugu jirto runtii talooyin badan baan u siinay waxaanu rajaynaynaa in hay'addu ay aad iyo aad ay u dardar gelin doonto shaqooyinka waxyaabaha u dhiman ree Soomaaliland iyo qarankan waxaan u soo jeedinaynaa wadada ceer gaabo weli baahi badan bay ino qabtaa wadadu kama maarmin gacansiinta aynu siin jirnay runtii dadka waxaan aad iyo aad maanta mar kale ugu boorinayaa in wadada ceer gaabo loo kaco oo sidaynu horeba u gacansiinaynay aynu si gaar oo kale aynu gacansiino annagu ka guddi ahaan waxaanu si gaar u danaynaynaa xeerka ay ku aasaasnayd hay'addu waxaanu si gaar u danaynaynaa xeerka badqabka muxuu ahaa wadooyinka si shilalku ay wax badan inta ay maanta ay nagu yihiin ay nooga yaraadaan waxaan rajaynaynaa labada xeerba sida ugu degdega badan inay noo soo gaadhaan waxyaabo badan oo wax ka beddelan aan ku sameyno ka hay'adda aan hore u jirin hadda aynu sameyno guddoomiyaha aad baan ugu soo dhaweynayaa guddida wada shaqeyn fiican baan rajaynayaa inaan u yeelano mustaqbalka waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guddida gaadiidka iyo tiknoolajiyada dhammaantood waad u mahadcelinayaa marka xigta waxaan halkan ugu mahadcelinayaa idigoo saxaafadii aad baan iga mahadcelinayaa maanta waxay ahayd xog wareysi iyo isbarasho waxaan halkan ku xog warramanay mashaariicda aan qaranka gacanta ugu hayno dhammaantood gaar ahaan wadada ceer gaabo halkay marasay iyo wuxuu dhiman waxaan markaas ka wareysanaynay sidii loo dardar gelin lahaa mashaariicda socota loona dhammaystirin lahaa wadada ceer gaabo wixii ka dhiman waxaan isla qaadanay oon taladooduna soo dhaweynaya tusaalaha faraha badan in la siiyeen guddida dhammaantoodba waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan wada shaqeyn fiican wada yeelan doono haddii la dhaa waxaan rajaynaynaa inaanan raadka kala qaadi doonino wax walba xanoogu talab kasta nasoo siiyaan hadii jir anaguna aan qaadan doono sidau qaadan doono waxaan u naqaanaa wadada kulley muxuu ahaa si official laguma wanqalin markay dhammaato insha allahu waxay noqon doontaa insha allahu lagu qori doonaa waxaan ugu diwaan gashantahay wadada burco ceer gaabo yaa haddana ugu diwaan gashantahay maalinta dhameystiranto insha allahu cidun balama magacaan bixin doona insha allahu insha allahu waxaan rajaynaynaa bisha soo socota in la bergareeyo amba la xayeysiiyo daraasadii wadada burco Hargeysa Oodweyne burco hadii la yiraahdo daraasadaas soo rayn doonta sababtoo ah waxaanu ka faa'iideysanay mashaariicdii hore inuu gacanta ku soo qabanay ina daraasad la'aan waxba soconin daraasadu waxay qayb ka tahay shaqada la qaban doonay qayb ka tahay waana inta ugu muhiimsan marka waxaan rajaynaynaa insha allahu bisha inagu soo food kale inay qabsoomi doonto amba la xayeysiin doono daraasada hadii la yiraahdo abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dogo istiwaan geli adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعق ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبدا دورة كون أديك إمبسا يدالك كينيا ياد سيقنا لعق وحولي كرتا حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغداغي داد مالي يديد إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل أي أديك لكيه ليسا أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادلك أديك مراد إيا إنترنت كما كاد حشبان كرا حد كستا إيا حل كستا با ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيا حافظات فضو مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس